شادو Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Hadda magacaygu waa Abdirahmaan, waxa ahay boolis 25 sano. Sidoo kale sheekada waxa igu dhacday 2 sano ka hor. Habeenkaas markaa waxa ku beegnaa saacadu 4 saac ee barhabeenimo. Marka ma aqaan inaad taqaanaan show cap sax liiraado, waxa way gaari kala cad. oo macnaha gaariyaasha booliska soo raaco kadib wuxuu ka duubaa muuqaalada kuwa dambiilayaasha iyo waxyaalo kale oo cajiib ah. Haddaba ila amarkiis habeenkan waxaa ila socday wiilkan Jamaal, sidoo kale muuqaalaha rabna inaad diyaarino. Anigana waxaa isiri ma isqarisaa, haddana waxaa isiri xilli la isqariyo lama joogo. Saacaddu marka waxay ku beegnayd 9 saac oo habeennimo. Ninkaana kaamiradiisu watay, sidoo kale waxaa isiri meeshaan dad ma soo marayaan xilligaane, dhinacyadan kale aad bal meel waxaa jirta marka keema ah oo aad looga cabsado, meeshaasaan aado marka. Haddaba ilaa amarkiis markii dambe waxaa imaanay meel gas station ah, kadib meesha mugdi ahayd gaariga meeshaan dhigta parkinka, waxaaba arkabo lan meesha ka daarmay weyn badan. Aniga waayaa lankan weynna muxuu ahaa talow, ha waa inaa baaraa meeshan. Islamarkii waxaan soo qaatay samecada igu xirnayd gaariga ama speakerka, waxaan ku yiri horyaada, qofkii meeshaas ku jira soo baxa, waa booliis, degniina idin siinaya 5 daqiiqo idin qabta, haddaa soo bixi weydaan gudahan soo galaa baaritaanaan bilaaba ogaada. Sidaas markaa dhahay way cabsadeen, lankiina way dameeyeen. Anigan waxaa isiri gudaha waa inaa gashaa oo cadeymo fara badan aad soo qaadataa, sababtoo ah kuwan lama aamini karo. Oo kameramaankayga na Kembal halkaasaad galayna gaarigan ka soo baxay, waa sii soconnay. Marka ninkaana kaamiradiisu watay xilli dambana way ahayd, islamarkaa tooshaan watay urka meeshaan maa dhaada, meeshaan dad ma ku dhinta talo, mise xawayaana lagu dilay, xataa qof hadduu ku dhinta muddo isbuucu meesha yaalay, islamarkaa baaritaankeeda. Haddaba ilaa amarkiis gas stationkan aada u yar yahay, markii qofka uu qayliyo kale qayladiisa gadaala laga maqlaa cabaara aamusnaa. Kadib waxaau dareemo wax la jiidayo bac oo kale, islamarkaa waxaan ku yiri yaawaay yaa ku jira meesha soo baxa mandhocyaalyo, maxay isu qarqaranaysin. Ilaa amarkiis marka tooshkayga wuxuu qabtay tooshkii weynaa ninkiiana meesha ka daaray, islamarkaa waxaan ku yiri waryaa tuujiyo kaale, ninkiina wuu iga cararay jawaab dhanna imuu siinin. Islamarkaa anna waan soo orday aniga, islamarkii waxaan bilaabay qofkan inaan soo dabagalo, laakiin nasiib xumo uu iga dhuntay. Meeshaanna wada keemuu ahaa aadaa looga cabsanaa qeylada meeshaan ka soo baxaysa, hadaa aragti waa yaabaysaa. ilaa amarkiis aniga waxaa isiri ninkan muxuu u ordaayay talow, markii dambena anakoo rabna inaa baxno naxdin waxaa aragna ma rumaysan karno. Waxaaba aragna qof la dilay oo sidoo kale dharka laga jiseexay. Oo xarunta miyaa booliiska iga soo gaara, ninba meeshaan lagu dilay. Islamarkaa waxaa bilowna kamera inaan ka duubno. Habeenkaas waxaa duubnay dhammaan, waxaa lagu soo daabacay joornaalada iyo TV-yada caalamiga ah. Sidoo kale aniga bilada la isiilay gasaara maadsanid. Haddaba 17 sano markaa jiray, inta badan hooyada way shaqayn jirtay, aabbeya waqti la qaadan jiray. Sidoo kale habeenkaas wuxuu yiri aabbeya waxaan ku geynayaa Pizza Hut, waa meel pizzada lagu gado, sababtoo asaga booliis waaye. Saacaddan waxay ku beegnayd 1 saac ee bar habeenimo. Marka inta badan asagaan waqti fiican la qaata, wuxuu igu yiri aabo dhimma lahaan hooyana kulley shaqadan ka soo dhammaan doontaa, biizadaada iska cun. Markii dambe aan biizada dhammaynay, waxaan go'aansanay xaafaddii inaan soo aadno. Aabo seeta yaraantaada iga sheekay, aabo yaraanteeda qof fiican baa sidaa u sheekaysanayna. Aabbee nyamtuu galay, macnaha uu i aamuse, anigana waa fahmi waa xaafaddan oo usoo dhoweyno,
هايويغان سارنين هادو مركي دنبو حا أركي آبهي ومرايد غاريغا يرفيرنا آبو حادعي غاريغا اسمو جيدا إلا حلقان كسو بحينا بيزاهات إلا هادو ندو السعداء إم حاسمينا بوليس كم كدعوينا آبد إما لها كلي وحالينا أرنتاس إيو حاسميسا أذيغا يغفير بلن كان ودادا مركا دينا عاو بنيي سو أمرو لكن ولو مر لأي أنيغا مركوا عابساد وحا إسلاي كان توقميا تلو عاو إنو إذن دلمو ربا ونا زايدي شقيناي مركي دنبنا جاري وحو بلاو إنو نغوهر كينو هادا وعبي وحو يقو يري تلايفان كايجا صوبح ماشا سكد بقف يوع سبيكر كان إيدار دقصو قف كان عربا وحو البينا وشيقو سلمركي وحو كوي الورنيو نمبا نصود دا بصعدا قاري مدوء مدى كالبوليس كايجا وع وانا إيجا سو قاربل إذن كو راليا صوبتو حالد دان كجرو حالد علوس واي اللي يدلي دوانا أمالينا ساسمي أوكي وان كاسو قارينا وحيرنا دلقاضو مدى كالي وريا وددو شيد أمرينو ماندع يحنكا عبدي وددو مربو وددو كودع يساي ها سنت فروت ماشا سنوغو إمو أوكي وحاد سميسين غاريغ وحاسو دكتان جاكشون ميلي يرهدو ماشا سايسوغو إمانينا أوكي ديار واي هادو نسيب وناغ مركي دنبا بوليسا نغسو غاري أفرطا ديناعي نغسو غالين مع الغاري مذوغا أبين وو أرتي هادان وصوال لابتا ما أقام وحود دوني سلمركي نمانكي والقبتي وي غاري غو ذا حتى ماشا لغو هاي أفر نيني أهايين لمان تودنا كاترينا دا لغو قبتمي دكالي دروغي قدي جرين مركا كدي بحافظ دا سو آدنا أبي وحول بو إشيغ وحوغوير أبي إدغيسو أني وحن كجرا قلا ذا ما في ذا توجا ذا دراجة ذي وحسن كجنا عسنجري نمن كان الشقة ذا ذمر كان كبح وري وسو قادن لعقدين ويقول هاين أتون ملينا أنا جن مركز مهينين مركز عافي ويل كي جان شعلات هاي أوكي أبدا ما لا أذا جن دمبيلات إن الروح رئه وحسن حقيقة قرص God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my God.